بسم الله الرحمن الرحيم. وزيرك وزارة waxbarashada hidaha tacliinta sare, wasiirka amniga gudaha, wasiirka tamarta iyo biyaha, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, gudoomiyaha dalada dad ee bariga Afrika, mas'uuliyiinta kala duwan, midowga jaamacadaha Soomaaliyeed, xubnaha ka jooga, marti sharafta iyo aqoonyahanka dhamaan waxaad ku salaamay salaanta salaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. mudanayaal marwooyin anigoo ku hadlaaya magaca guddoonka midowga jaamacadaha Soomaaliyeed kuna hadlaaya magaca jaamacadaha martigeliyay shirkan quruxda badan leh ay yihiin jaamacadaha Muqdisho, Banaadir iyo Hormuud oo runtii martigeliyay qabsoomidda shirka labaad ee madasha horumarinta Geeska Afrika oo su'aal ku dhigiisu uu yahay dawlad dhisidda Soomaaliya. mudanayaal marwooyin runtii anagoo mataqaanaa maanta shirkan ku eegi doona taariikhda Soomaaliya, qiimeynta xaaladaha jira, soo jeedin doono habab istiraatiijiya oo la xiriira qaran dhis tayo leh. runtii ujeedada aanu ka leenahay shirkan waxay tahay oo iskugu yimaadeen aqoon-yahano Soomaaliyeed iyo dad badan oo waxgarad ah iyo siyaasiyiin inuu ka soo baxo ujeedooyinka mawduucyo qiimo badan oo ah casharkii laga dhaxlay gumaysigii waayihii dagaaladii qaboobaa, saameynta uu ku aadanayd abuurista dhaqan dhaqaale ee siyaasadii dhaqaalaysnaa ee gumaysigii, in si mugla loo baaro dowladnimada Soomaaliya oo looga hadlayo arrimaha dhinacyada quseeya dowladnimada, dhaqaalaha, dimuqraadiyadda, xiriirka dadweynaha iyo arrimaha dibadda intaba. saameynta dagaaladii sokeeye ee ku yeesheen dalkeena muddadii 30 sano ahayd, ismarwaaga arrimaha dastuuriga ee taagan ilaa hadda oo xal loo laayahay, doorka islaamka iyo haweenka uu ka qaadan karo dowlad dhiska Soomaaliya. mudanayaal marwooyin runtii shirkan qiimaha badan leh ay soo abaabushay hay'adda dad ee martigeliyeen jaamacadaha aan kor ku soo xusnay, waxaanu ka rajeynaynaa in muhiimad gaar uu saaro ka qaybgalayaashuna ay aad uga doodaan soona saari doona mawaadiic aad muhiim u ah, saldhigna u noqon doono tayeynta iyo dowlad dhiska Soomaaliya. waxaan ka rajeynaynaa in laga soo bandhigi doono guulihii laga gaaray dib u dhiskii Soomaaliya tan iyo xorriyaddii, in xoogga la saaro xiriirka ka dhexeeya diinta iyo bulshada iyo dowladda, in la aruuriyo talooyin qiimo leh oo ku aadan adkeynta horahanaanka waxbarashada Soomaaliya oo runtii u baahan in aad looga naqaasho. waxbarashadu waxay tahay waa furaha dib u dhiska dalka Soomaaliya, in aad looga shaqeeyo, aad loo hormariyo, in la qeexo shuruudaha loo baahan yahay iskaashiga macna leh oo dhex mara mujtamaca guud ahaan iyo hay'adaha dowladda si loo xaqiijiyo nabad iyo barwaaqo waarta ee bulshadeedna. gabagabadii runtii waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo hay'adda dad madaxdeeda iyo howlwadeenadeeda, jaamacadihii martigeliyay meeshaan jaamacadda Muqdisho ugu horreysay, jaamacadda Banaadir iyo jaamacadda Hormuud aan magacooda ku hadlayo, inaan halkan ugu mahad celiyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed, siyaasiyiinta iyo waxgaradka oo maanta aan ka rajeynayno in halkan ku soo bandhigi doonaan mawaadiic waxgal ah oo aad loogu saleeyo dib u dhiska dowladda. waxaan aad u rajeyn doonaa in daraasad xambaarsan aqoon iyo fikrado cusub oo saldhig u noqon doono dowlad dhiska Soomaaliya ayaan ka rajeynaa inay ka soo bixi doonaan. shirkan waxaan u rajeynayaa guul iyo horumar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.